hogaamiyaha guud ee ahlu sunna macalin maxamuud sheekh xasan faarax oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada dhuunsamareeb waxa uu ka hadlay xaaladda amniga xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaana uu sheegay in dhacdooyin lidku ammaanka ay waayahan dambe kusoo kordhayeen magaalada dhuunsamareeb isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi inta fasaadka ah intaan soo dhoweysan lahayn waxaan gelaynaa haddii alla yidhaahdo inaan hubkannaga ku darsanno maanta intii naa socotay haddii ruux waliba hubkiisii uu sito qof la hadli lahaa ma jiro haddii ummaddu bahal noqotana bahalnimada waxaa laysaga celiyaa qalab baa laysaga celiyaa ma ahane hadal ma qaato wax munaasib ah ma qaato marka taasoo kale celin u noqonaysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay waa raadsanaynaa waa soo qaadanaynaa waana wadanaynaa ruux muslim ah ku dhibi mayno dowlad ku dhibi mayno dad kaleo fog ku dhibi mayno laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa saakay markii halkan aan waxaynaynay magaaladani weligeed waa ka caagarayd oo ma aysan kaba dhicin weligeed saakay qarax baa ka dhexdhacay qarax baa saakay laga ridi macnaha waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyay shabaab ayaad garanaysaa ruuxa noocaas noqon kara oo intaas inta arka xataa xishoon waayo aan oranayn war dadkaanoon ciday wax ka qabaan la arag gaadiid annaga aan naga rabin xoola aan naga rabin gaadiidkoodii wata annagu waxaan u weerarno lama arko aan ruux yidhaahda lagu arag macnaheedu waxa weeye waxa qalbigooda ku jira ruux cadow kula ah weeye hadde qalbigana waxa ku jira cidi sooma bixin karta ilaahay unbaa og qalbigiinna iimaankii ku jiray ilaahay waxaan weydiisanaynaa mid ziyaada allaha ka dhigo intaad soo marteenna ajrigeedii waxaan idinka dhammaan allaha idinka dhigo.